أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو أنتي بومد السؤال المركز سؤال شو كتاب وما كرات يسلا وضحر يسلا سؤال السؤال تدنا وإذا لنا بدو أرتي أنا لو قيمة أنا هل كان مركوه الرئيسة إن أنا عاو كراه دو سبح نين وأنا سلاي هاي بلغة ومرمان إن وحلي له ماذا ما سلاي هاي ورعلي قدين مركوه الرئيسة سبح ناس نين نمبر متك الكوات وانين اللي يرادو عن آد احترام وهيو اللي يرادو اسمام عمر دول وأح من غير وقوي قلبتا أما أنا رادو غير تقدر أما أنا رادو من إساغة وقرحج ساعة إنك لبعضنا وإنك لدي عمر فنش إنك سيد أحد النواة شريف جاك صوالي داني يسرون شيئين وحبذن باكا قصارة إن خمت الله يسوش شيئان هو لغا ومرمان آدمو هنا حلال الكي يسكو فهمان حوله هنا أرتا عندنا يالك الملكو وهو الرئيسة إن أنكراه الله إن أنا أدو احترامه أيو أدو قدرين أيو دادان أدو جعله يكسو جيدا والرعوذ إسماعيل عمر دول آمن سنة وحنا رسول مالهم سنة هذا الذي سكفهمه وكعبنا يا موسى صولي ودعوده هايستا بيشا أبقال ولي قلب بعض نقاشين إسماعيل هو أدنى أرتكو سلامة يا مركو كوات أدنى وكو احترام يا قدرين بدنا ودولا هاي إن هذا الذي سو وحبضن أنقرع سنة عباطة هاي وموضوع عن ما هي موضوعية بدل كرتات كهذا شيء واحد بدل ما نكون رأسنا هاي أنا جو وحنا هي عرض كهويةها وحنا هي من مرصدة وحنا هي من دغن أبقى لله هذا الشيء لكن أبقى لنكي قبل الله جانتي سو أنا هول نكي ذيبا أوه الهلية هي وهرمر كرنا وتجيل الغشو هوسن أنا إسكاله وأيو حتى ذيك أبقى إسفهم ويسان ninki adu iman lahayd door waraaga qabo ayaan ugu ah urdkee wiyana intaydan isba gaarin adiga ya abgaal in aan aniga adigu soo run sheegno bay ugu habboonaatay abgaal inaad gaarto ama adiga ya abgaal aad maaratay ama isfaham weysaan ama isfahantaan ninka aysan aqirka hurayn inuu wax ka yiraahdo ku haboonta waan rabaa umro waxaad ka cabatay nin la yiraahdo موسى صودي وأتري وحمل وقد دعي من اللي يراهدو مهدي قولت شخصي بميلو قد دعي شخصي ياسو وكوشيغي واسيغ وشيغتايا مرنا إساق وكوشيغي مرنا وكوشيغي باتري إتوبيان حتى يقرن تاسي أرن عرضة تهينا ووح عصب أي تهيو لكن هذا النوع عسى أي وحنو عصب تهينا وحبالك قال لي يا هيو دوالك قرابة يا هدي لقن أحيدنا ووحن أي وح سوجري هنا دوا وح سوجري يو حير بانو طبعا كلا هنا حير كيفانو كمرأي نايو ضد قفه وقف أقوره بيش إساق وهدي ليك أقوره يا هي مارتي إيش ضد كيس كم ماجا وما ينام لأن نقوله ما نعقوم وعن سروا عمرو نيكل إسماعيل عمر دولو وعاد شاكتاي إنو قولت كسو جيدو خير سلطنات أها وقرحات جيس أها وطلاد إساق ماشي كاقو أضي أها ودلاد أها وواناكسن دلاد نمديسة نيكا وحلقة مشيقين و يعني دلاد نمديسة وحنكو ده سلطنات ده وحلقة مشيقين لكن إساقا وحلقة شيق قف نمديسة وحلقة شيقين وحد سلطنات ده ولا أدي إيو وحد إساقاس مرت كلا ولا أدي إساق حتى على لكن صار دمده واحد ولا أدي نو قرموي هذا البطسي ويلاك عطي وعن سره إسماعيلو ولا إسمان إني هاي ما قاعد إسماعيل بنك لكن إم بدن بقى ضاوضي ونن هذا الكيس وحقلي هاي بعد قردي حريقة وعن سره إنه سؤالك وديو
muddo 20 sannadood ah iyo in ka badanba saldanada aad sheegayso waxay caayeysay markaad sidaa u dhigto oo ninka aad saldanada ka dhigto waxay caayeysay beesha hawiye oo aysan kala reebin iyo soomaalida koonfura oo dhan oo aysan waxba u hambayn oo ay hablahooda caayeyeen oo ay raggooda caayeyeen oo ay dhaqankooda caayeyeen oo ay dhinac walba ka caayeen oo dhaqankooda xataa caayeen. Waa Faysal Cali Waraabe, waa nin sida adugu u sheegtay, waa dhaqankii Faysalaba ka xigaba saldanada aad ku faantay ee aad sheegtay ee aad tiri in saldanada noocaas lala hadlaba may ahayn. Saldanadan aad sheegaysaahi soo maaha saldanadii 20 sannadood shaqsibu Muuse ka hadlaye beesha hawiye oo dhan inta caayeyey koonfurta soomaalida degan oo dhan caayeyey dhaqankoodii caayeyey dumarkoodii caayeyeen aan waxba hambayn soo maaha maxaad saxaar hob nooga keentiro nooga sidaan maxaad xaara oo aad ka bixiseen haddii aan anagu Faysaloo kala yeelanno arrinkana curad maaha wax cusub maaha. Muuse waa Faysal Cali Waraabeheena soo maad garan maxaad la soo dacwootay adigoo Faysal inaa adeerkaa yahay wax allaale wixii uu baxdilayey iyo wixii uu xumaynayey iyo caydii dumarka iyo caydii hadilay ku reer ragga iyo caydii abgaal iyo caydii hawiye iyo caydii koonfurta oo intaa caayeyey idinkoon xaal ka bixin waxaad la soo dacwootayo soo dadnimo xumo maa soo geef kale oo adigu reerka u geysatay maa soo dad dulmi badan oo haddana cabasho dhow soo bixinaysido dadkii sidaa adigu inaa cumar doorow soo adigu walaalmaad geyn soo ka dhigi maysid mise waad u heeliday beeshan xaalkan ma xaq ma u leedahay aad soo doontay aad gal ka soo doontay sax ma tahay Muuse inaad ka cabato Muuse yalxow in Muuse suuda yalxow inaad ka dacwooto xaq ma u leedahay kii dacwoon lahaa ma tahay ma tahay Muuse waa saxan yahay malihin ya laakiin kii kasoo dacwoon lahaa adigu ma tahay horta waxaa fiicnaan lahayd intaadan gole imanin gartaada hoos u eegto inaad gartaada akhrisato dabeetana aad inaad rinoo soo dacwooto oo dee wixii qalad ho gaf oo lagaa galo maaragta dilay ku reysay xabsame iyo walaalnimo iyo eelnimo aynu u eegno laakiin adoo intaasoo nijaasa uy ku daba taallo intaasoo nijaasii kaasoo horeysay inaad nimankii weliba sameeyey saldanadan aad sheegaysaa kuwii sameeyey inaad weliba inta soo hadal qaado aad soo dacwooto cabasha dhowidahoo dulmi badanida soo layaab ma ah. Haddaad haddana haddana tiraahdo anigoo intaa geystay baan haddana xaal rabaana rag yeela waa nahay oo waa ku siinaynaa waa dhiibaynaa waa garanaa gobonnimadeedaan leenahay intaasoo gefa idinkoo geysanayay haddaad haddana maanta tiraahdaan teennu waa tu caruureede hawiya ama abgaalow keena abgaal anaa kasoo qaadayaa intaanan abgaal kasoo qaadayna anaa kuu keenay waa haddaad taas noo goysaan oo garashadiinu taas noqoto oo Faysal wuxuu sameynayay iyo dumarkeenii uu caayeyey iyo dhaqankeenii uu caayeyey iyo dhulkii uu caayeyey iyo soomaalidii uu caayeyey iyo abgaalkii uu caayeyey iyo hawiyihii uu caayeyey iyo wuxuu lahaa ma jeerteen bay waxay u yihiin hadilay kure waxay u hayaan dameero abgaal mar waxaas shirkaad leeyahay abgaal unlaye iyo dameero ahaayeen oo dekedaha inta u galaanay uga soo qaadi jireen hadilay kure xamaalis u ahaayeen berigu lahaa haddaad xaal naga siisay gartaadu garbay noqon lahayd haddaad sayada naftirkeeda aad tiriyaado mayateenu qabasho male wallaahi niman yeelaanahay gobi kaasan adiga baa layidhaa waa dhiibayna inta intaasan leena waana waxaad ugu garato iyo waxaad kusoo jawaabto sidoo kaleto kugu eedayn maya anigu horaan xaal uga bixiyo waar suudi waad qaldantahay suudi waad qaldantahay horaan anagu yiri oon xaal uga bixiyey maqli weydayo soo dhic orday keligaa mahanen dhowr baa suudi ka cabanaysay iyagoo islowsiinaya iyagoon macawistay duban yahayn is eegin iyagoo nijaastii kasoo horeysay aan eegin bay haddana suudi eedeeyeen iyo abgaal iyo hawiye inaadar waxa wanaagsan
inaad eegtaan bal horta wadadaad soo qaadaysaanad xaal kusoo doonaysaan waxa xaariga kaadi yaal waxa najaaso yaalla ee laydiin sii dhigay inaad horta inaad eegtaan baa fiicnaan lahay oo aad kadib wadada lasoo mari karo inay tahay iyo inaanay ahayn inaad kala eegtaan oo haddii wada lasoo mari karo ay tahay inaad soo martaan haddii kala dadhiiqa ay tahayna inaad ka joogtaan wax la mara maahay taas intaasaan leeyahay waxaan doonayaa waan kalan ku raacinayaa anaga isaga waa noo isa isa waa noo isa idinkii iyo muuse garaajis iyo awal hadday ishayaan iyagaa ishaya haddaad isu haysaan soomaali weyn iyo somalilan waa wax la garta waa ka garaari karaa laakiin adigan afkaaga ka hayaa somalilan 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 waxaad isku haysaan soomaali maahane waa somalilan baad isku haysaan inta aad somalilan isku haysaan oo qabiilka isa gudihiisii oo macnaha ah somalilan s n m ibnu isaaq dhexdiinnu nama deeqdo soomaali geli karro dhexdiinna ma geli karo laakiin markaad iyagu ay doonayaan awal doonayo soomaali lan wax laa somali in la kala gooyo idinkuna aada doonaysaan soomaali midaynteedu leeda waar nagala tag somalilan wax dhece ma jiraan waa eg meel aynu kasoo galaynu len wax intaad somalilan leedahay ama aad aqoonsan tihiin wixii naloo geysto oo ama sacad muuse noo geysto ama ciise muuse noo geysto ama garaxajis noo geysto awal iyo garaxajis waxay noo geystaan waa iskugu keena mid isaaqba inoo geysta wixii arab iyo ayuub noo geystaan iyo habarjeclo da isaaqba inoo geysta maantadan waad og tihiinoo laba nin oo nin murusada ah oo hooyadii habar yoonis tahay garaxajis tahay iyo oo re abti aad u tihiin iyo haddee la idinkadele waa isaaqba u ah waana murusade iyo nin isaaqaba ayaa nin wada dilay waa la wada xiray xabsi baa la geeyey waa la xukumay toogashaa labadoodii lagu xukumay ninku waa isaaq ay dileenu ninkii isaaqna waa la sii daayey kii murusadana waa la tugtay hawiye balday hadda garashada idin dhex taalla iyo waxa aad ka cabanaysaan cabashadiina inaadeen ka sugi aniga muuse iyo adiga ha ii qaybin haddaad soomaalilan iyo soomaali weyn kala tihiin waa wax la gartay wax ka garaabi kara lakiin adoo laanlaan leh de laanlaan waa isaaq isaaq layskama dhiga waa loo dhashaa somalilan layskama dhiga waa loo dhashaa s n m layskama dhiga waa loo dhashaa waana intaas weye soo maad garan waxaan leeyahay marka adinka waa isleedihiin idinmana kala qaybin karno sharaf nooma ah inaanu idin kala qaybino keliya waxaad kala qaybsan tihiin soomaali weyn iyo kala go marka u doonayo oo dee s n m iyo soomaali weyn markaad kala tihiin markaasaad oo aad leedahay adigu adiga ah ismaaciil cumar dool markaad leedahay anigu soomaali weyn baa lahay nacam intaa iga dhig idinka dhaqankaasoo idinku yaqaanaa waxaanaad ka cabanaysaan kasoo gudubo inaadeer gabar la yihahdo ubax oo iyadoona isaaqa oo weliba adigana adeerta ah baa maal dhaweed bartanka hargeysa xabad lagu kala jeexay nin isaaq uu ku dhuftay ninkii baa la xiray waa la sii daayey ninkii baa la sii daayey hadda inaana been kuu sheegay in waad ka warhaysaa oo aniga adigu weyna sugnay cismaan ha soo maaha cismaan cumar dool wa aada badoo lumaasanta inaad ii saxdo cismaanow wiilkiibaa xabad lagu kala aada baad umaadsan tahay dadrey ina waxaan doonayaa walaal inaad gara qaadato wiilkii ninkii ninka xabadda ku dhuftay hawiye waa nin hawiya oo habar gidir ah oo cayir ah oo ree ayaan laa baa bartanka hargeysa xabad nisaas ugu kala jeexa xabsi baa la geeyey ninkii xabsigii waa laga sii daayay hooyadiibaa ka daba tagtay oo isaaq kelmadii ku tiray waa reer maadeereyaal waa maxay cadaaladan gunnimada ahi dabeetana maxaa lagu yiri ma faqash baad u ooyeysaa waa inankeedii waa inankaas reeatiga u ahaydeen inaad rmadi ka hadleba karaa midinka hadalba idinku galay ka soo gudub maalin dhoweed waad ogeydoo waan hadlay arrintaa waan ka hadlay waxaa war isaaqo dhaqan yeesha
بري إذنك يا أبا إذن لذي موسى وحو سمايه علي وحو سمايه معنى سمايه ما يانا وحا سمايه دورا وحا إياه جيستي إساقا با جيستي با إيمان دونتا وادو غينا قورتي دي هويه أو حمر جوكتا أيا وحا يدام علي إنا إذا كراها إذن كراها داشو داد آد حبس كوهاي ستانو ظلم كوهاي ستانو لبعد تايسانو هرقيس كوهرين إنا يسوى قلان بديدين إلا يبون كنشا بلدقن كا إيه قاعد إنا إذن كراها الله بي دمعين إنه إذن كلا هلان باي دمعين وارواد دي دين آوي دغنكيني هدي موسى قفايو أما وحيسو قفايان وسو عدال العيني هاي ما لا حتى دغنكيني نوغ سو دروي سيرو دون تاي نوي مادان وارق وحنا دغن كان نوغ إذي كوغل دمايا حقا نوغ ماهد محاد رالي قلي نوغ بحن ويدين وادي كان موسى كعبان ايه موسى السودي وادي كان كعبان ايه جلي عينا محاد إنا هذا نتان نوغ تمادر حتى نوغ حال مروي سير انت اسكلي oo odayaashii hadleen hawiye hadleen oo ay mar labaad hadleen oo ay mar saddexaad hadleen waas idin sidee dhaqankani waa ma dhaqan waa balaaniyadkee miyaanu dhaqankani dhaqan soomaali ee wax ay xaalkan aad ku doonaysaa intaasoo dhibaato idinkoo leh intaasoo daldalol idinkoo leh intaasoo nijaaso idinka soo raysa cismaano kumay banaanayn in aad xaal soo dumrata ama aad tiraahdo khalad baynu idinka tabanayna intaasaan leeyahay waxaana leeyahay haddaad weliba xaal doonayso iyadoo sidaa ay tahdana aad xaal doonayso rag bixiyana waa nahay walaalnimadaana wax walba nagala weyn waxaa kuu soo haray ninka la yiraahdo Guled Guled isagoo afa maxaarku hadla iyo tiranya iyo balaayada meesha aynu ku aragnayo waaban yaabnayo waxaa nidi war ninku da waxgee Faisal Cali waraabaan lahaa aniga dadkaas xabar degan Ethiopian baa iga xiga waan u been sheegi min taa haddaynu isnidaado war waa xaggaasna de waaya shaki waa iman kara habdhaqankaana laga hadlayo maahe e dhalashadiisa malaha laga hadlayo haddii dhaqankeeda haddii dhalashada laga hadlayo da Faisal waad leedihin annana waanu leenaa muse waa Faisal ken Faisal kinu wixii uu geystay iyo wadadii uu maray ha ka cabanina watiyo kala uni inta markaan halka markaan intaas dhigo walow ninkan nana u shaqeeya ninkan la yiraahdo Guled ee isagana uma shaqeeyo soomaalina uma shaqeeyo nin la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u shaqeeya ninkii ay isqabtaane ay kursiga isku qabtaana anagu waxaan isleeyahay ninka la yiraahdo Muuse kuma saxnayn in uu Isaaq iyo u raadiyo iyo cid kale u raadsado may ahayn oo Isaaqna ninkana u shaqeyn maa ninkan dantiisa u shaqeynaya haddaysan mid ahayn ama adiga ku dhaado aadan mid ahayn taasoo ah in aad Soomaali duminteeda heshiis u tihiinoo aad u been guuraysaanoo waan ogahay hargeysa inay taalo iyo meelo badan kuwa yiraahda kuwaan dhihina way jiraan ilaahow xamar dumi ilaahow xamar dab kushid ilaahow xamar gub ilaahow xamar balaaya geli intaasaa maaragtay dawaynu waana aqoonsanaya kuwa ku qolo maaragtay tasbiixsadahay inay jiraan ilaahay baynu ka magan galay haddaadan adiga iyo Guuleedba sidaa ahaynina haddaydan sidaa ahaynina oo dhaqanka Guuleed dadan adigu ahayn Guuleed waayo Guuleed wuxuu doonayaa in dab uu meesha ka siro talaxumo walow uu yahay ay ninkiisa u ciya ninkii lahaabu u ciyaya ay ninka iska lahaa farmaajo u ciya adigana kuma ciyo anigana iima ciyo soomaalina u ciyo waana ninkaa dabka inuu shida doonay marka haddii uu Isaaq yahay oo ama uu boqortooyada waxa sida danaga ka qabo dadka alaaba is sheegay kaleyo dadka qabo hadduu yahay nin farmaajo u shaqeynayana dayna adeer halkaad kasoo gelaysaan garanba intaasaan leeyahay waana mahadsan tahay cismaan intaasaa hadalkaa kusoo koobaya waxaan rabaa inaan la hadlo ninkaa Camal Finish arfinishow arti anigoo aad ku ixtiraamaya alo ama isku fiicnayda aan doonayaa shalay wixii alla ka yeeriyey iyo shaydan ka yeeriya maqaane arfinish inaan laba kelmadood keliya ka dhahdo
عمره هرا أرتا أبجل لها داي أرتي على داي لابس شرف لابس شرف وقفكو أحمرك اللي ترينا هاي أنا سلاي هاي أديك يا أوجا أبها دلعي بأوصوا وي بانكوا كو ويل أبجالية ويلو آد نيكي وراب صدا ودا أبجال دقن كاس مريا لكن أديك يا أبها أبيه باكو كلفيو أبجال غورت أجريان كوا مركن هذا الكاجان بيست وغضب كوات غضب كوات شرب كل ما دوحها هو يمسو هلباء الرون هرسيد أبقالنا هو هدان هو يمسو هلباء الرون هو يمسو وعذر إنها كل عاء أو هلب كإنها الرون هو يمسو هلباء الرون هرسيد أبقالنا هو هدان أبقال وكو قف أبقال لنا ما هني وعذيها دقن كاقان ضدك إسكالها هذا سيدا أنا إسلاهي يا هاي وهم شرب كانوا كبحي وعاد كوفي عناد هدي فرماجو كو يرسيدا سو حضر انا تلاد ورميا لو قدن مجيو لو قدن انا نكو هادلو مجيو منافقدا وعاتري فرماجا وحا لغو ويريا هوي دولدا وحا لغو ويريا هوي اقف ومنافقت وبنتا وانا واحد لقو سور ديبي سعنا ما هين انا اتخلو واقضا ايقو با لف او ديدا جرتا ايقو با لف او ديدو با جرتا هدو ايقا تانو كالي او ديدي لها عمرو منافقات دا ايه بنتو ننما ما مسؤوليتنا ما اللا او دوانشنا ما واح ماشي يالنا ما حسن علي غير يا حسن شيخ يا شريف هوية صومة درسم يا انا عند شكور هوية متلمي هوية نما وحكو الدمين انا افكو ذا كمين عن مغل اله هي بعضا كبقاني من حكمتنا كمال حالين بين بعض الشكت هوية صو انا يقوميه هوية ومش غيزي حسين نقل له روبلي روبلي هو يو ما شقيه دولت بو شقيني يا مانتا دولت دي وحال له هرتا جايه وحلوه وحلوه وردورشه انا لو قبطو دورشو حق يا حلال انا لو قبطا ليدي قريان قادينا اسا انغو هويه بان دولت ويررينا انا وانا ما مقل انت دغلو هنا ما مقل الهينا ما اوغا حتى أدوه الشيطان يا أدوه يسلو أكتهين وقال إذنك أدوه يا الشيطان أدوه اللي دينو إذن قال إنسانك عادقة إلهي أبورتي ومرخاتك ما أعطاس ورعدالة وردورشو اللو دنيا وردورشو لحذير نتالة إدي دون تهيكو قولي ستي ورفرماتشو فريم بيقى معلها بنوريان إذن لعياريا فريم بيقى أنا هينيا أكتين هداد سارتين أما أدو حكو يا لتانا جالا ندسينيا هداد لقطة كلا سارتين روسا ندسينيا أنا سميسانيا هداد أكتين سارتين فريم بيقى ييرينيا فرماجو كاي يليميني دورشو آن أولانا هاي قدي كينا أو نحدحاتا نو كين ما أهن هويانا هايو حبادان قادها إنا هو دولت دان ويررين ومالين ما يانيت لو قد داسونا قوالي قد داوحان إسلاهي هاي سيدة الدعالة محمود نيال لها ما قاميه ويح إلا ميدا دادك أنيان يفقع دادك الليدتة دان نال ديجري الدعالة محمود اللي ديجري بان أبيه محمود كاسان لو قد دار نوع عاسا كمغلي جريو اللو سهلة وما عرقتي إيشي كان إلهي أقون وان وح غير ردالين وان لقان لحين وأن وناك الحين وأن شرف الحين وإسركي ككاني أنا وهذا حقيقة ككانتي بل إسرك هذا قرانا يأي حقيقة وحن ككانتي مرافقة ده إنت أصلك يبقى إنك إنت أصلك
iyo beenta intaas la-eg iyo dan aad ducaale maxamuud ka raacday in waxaad soo haydeen waa iga su-aal. Ducaale maxamuudkaas in lagu soo waxa waaye lagu hal qabsado. Waxaan rabaa way luqadaas luqad lagu fasiri karo ee meesha ka yeertay nimankan ka soo yeertay ii sheeg goortaa hawiye inta isu yimid oo inuu dowladda weeraro damcay waa goorme qodobka ugu dhow war wixii sharciyaysan nagu dhicin ma dembibaa haddii la yiraahdo war doorasho noo qabo farmaajo xaq iyo xalaala waa qodobka koowaad aya ducaali qodobka koowaad. Qodobka labaad wixii shalay oo kale yay nagu dhiceen oo shalay sida ay nooga dumeen yaysan maantana nooga dumin waxay ahayd dagtaytarnimo shalay wixii wax nooga dumeen iyo damac siyaasi labadiibaana meesha yaalla e waa wixii shalay ee etoobiya raggeeyey dadkuna ay u dumeen dalkuna u burburay war taariikhdii shalay aan macalinka u ahayn dagtaytarnimadii iyo damicii siyaasiga dan layda yaysan wax nooga dumin ee doorasho xaq iyo xalaal ah meesha nookeen ma haddaan hawiye nahay aan rasaas qaadanno ee anfilla soomaaliya weerarnaa lagu macnayn karaa maxaa labadaa luuqadood isu keena beenaadaa tahay ilaahay baadan ka baqan wax nin ku hadlaada ku hadal been baad na sheegaysaa adigana hawiyenimo qofna kuguma haysato ninka la yihahdo saaxiibkay walaalkay roobbaalashada noocid kuma haysato kuwaasuna hawiyenima ku duulaynaa ma dhihin annaguna hawiyenimo dowladda ku weerari mayno dowladdu waa dowladdeennii weerarna ma ogolin caruurta in naga laaya ma rabno dhulka inuu baaba'a ma rabno soomaaliya inay israacda ma rabno maxaa waxaaso dhan lagu gaari karaa waxaa lagu gaari karaa doorasho xaq iyo xalaal ah ninkan aada u hadlaysad sida eyga ugu ciyaysad la wax leedahay doora waa taliyihii ciidanka qalabka sida iyo ninkii sharciga dalka u ilaalinaha sharcigana isaga tuun laakiin adigu dee ciidan baa lagu yiri waad ciiday marka waxay fiicnayd inaad isadkaysood waa adan shalay niic dhihin bay ahayd waa ku ceebowday meesha sayada weliba been baa damacday inaad wax ku dabarto iyo munaafaqad intaasan kaa leeyahay bal doodaada hadday wax ku sii jiraan oo dadku ay wax ka faa'iidi karaan aan eegna haddana shaqaalaad sata xad waxaan jabay xaniya beena badanaa iyo balash balash dalka ayaa ku duulaan kuma dhacaan kuwii soo diray waa moogtahay waa alaabtaydaadi moogta waa ninkii hadda kahor aan soo raadiyeen inta tanzaniya kasoo raadiyo kasoo waayo senegal ka dayayo kasoo raadiya isagoo raadkiisa usoo joogay ila yimid hodon iyo howl wadaag iyo arborki ila yimid ee la dhihi jiray william hutu waa alaabti iyada aheed oo munaafaqada aheed oo nacasnimada aheed oo moogtahay hogayo ba ayaa la yihahda xigmadaas hogayo ba iyo cabsicabsi ayaa la yihahdaa cabsicabsi yow san hebel kaa guuleysanina eedeeyo waa gumaysiya wata iyo kenya wadata dheh iyo balse cumarow haddii aan su-aal ku weydiiyey kuwa wax soo diray aad sheegayo ma kuwii wasiirkii arrimaha dibadda shaqada ka ceriyay ma gabraha weyn baad sheegaysaa abey miyaad sheegaysaa yaad sheegaysaa cid kaloo anagu cid kaloo to cid wadato ma garanayne
oo haday ku jir haday haday ay jirtana adaa loo sheegi lahaayo noo cadayn lahaaye laakiin inta aan ognahay ee cad ee aan qofnam ka murmi karin waa twitterkii uu wax ku qoray ninka la yiraahdo wasiirkeenni arrimaha dibadda cawad dabeetana laadka looga saaray dowladnimadii ama dudumadii gunnimada ee soo cusbaanateen hadda aragnay ee noo qarsoonayd dudumada gumaysiga yaa dowlad moodo dabool uu ka saaraa daaha aan ka qaade war markaasaad sheegaysaayo ma ninkii eriyey baad sheegaysaa ninka la yiraahdo cawad dabeetana yiri war wax kale kuuma heli karo wiilkii yiri wax kale kuma kara heli kare waa layga awood badiyey aan safiirka u raadiyo markaasaad sheegaysaa yaad ku dhaliili kartaa yaasa lagu dhaliili karaa ninka ee hadalku yiriisay yuu ku dhaliili karaa shisaya wata yuu ku dhaliili karaa seedigay farmaajo yuu ku dhaliili karaa hebelaa waxaa wata mise abbay waa tolka waxaan filayaa waa nin reerka ah oo soomaaliya oo sukeeya halkaas haba marina wuxuu kugu soo dhiibare kama fiirsan qaabkan uu hadalku yiri waa yani asagana waisku bahdilay adna waa kugu bahdilay wax runana maa haweeyana dowladnimo inuu dumiyana ma rabo dadkay kamid yihiin muqdishona dadka kama lahan dalkana waa loo siman yahay dowladnimadana waa loo siman yahay muqdishona waa loo siman yahay nin waxuu rabaa ka samaysan kara dowladnimo ma jirtaa ciddii tiraada anaa samaysanayana dalka iyada dagaal ooga ku ah oo wax dumineysa adiguna waxaad tahay dameerkaas ciyi maanta inagu hendado anagu hawiyaannahay qoryaan soo qaadayna sax miya bembobenbeerka wuxuu ku leeyahay
qoryan qaadayna talabaad aayad qur'aan oo soo qaada ma aan kaliya isaga kaliya ma baryahan oo dhanba aayadaha qur'aanku waxay noqdeen kuwa ay munaafiqiintu adeegsadaan oo ay ka been sheegaan oo ay waxa xun ku dataan oy go uga dhigtaan oy dantooda ku fishadaan oysan inay yani ay inay yani in ay wax ugu gafaan oo ay ummadda ku qaldamaan oo ay ku munaafaqadeeyaan oo ay uga dhigaan saliid doonistooda dhaqankaasay barteen. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliye, yaa la dooran Xasan Sheekh iyo Shariif iyo Farmaajo ninka la yiraahdo Xasan Sheekh iyo Shariif iyo Ciin Cabdishakuur iyo Khayre, yaa la dooran? War ilaahay baan idinku dhaarshay miyaanay xaq u lahayn oo aanay Soomaali ahayn war inta frimbiga qabsato madaxweyne banooniya idinla dheera frimbiga anaa haya kaa yeeli mayne lixda noo dhigo cadaalad noo sameeyo guddi cadaalad ah noo samey miyaysan xaq u lahayn iyo madaxweyne Farmaajo ismay saxsad ugala dheeraysin frimbiga anaa haynaya dad lugtiina saartiina firiq oo yeeriha waski jeddu haddii laysku dilo yaa dulmi wada yaa dagaal ooga ah yaa colaad curiyey yaa dhib wada. Haddii la yiraahdo war shalay wixii dhacay aan iska ilaalino oo ahayd ku dhegis iyo macangegnimo kursigan villa Soomaaliya iyo dan lay adeegato oo baxda oo ayaguna inta baxaan balaayo dabada la galo dab curiyo siyaasi ah yaysan dhicin ma faldembiyeed ba ma aan duulan qaadna ma qoryaane yaa khasee waaya. Waxaan isleeyahay waa munaafaqad aan anigu ku tilmaamayaa kelimada ayada ah, wax kale oran maayo. Waxaan leeyahay cidii u dhibato u ciye intii loo sheegayna waa yiri ee xigmad isaga ka timidna kuma dhihin adadayg ragna cumar ma yeelan oo uu ku yiraahdo warmaya tan yeeli maayo. Walaase haddii ninka kula talin rabaahuna uu yahay Cali Jarmal iyo hebel Morocco iyo hebel Dob, adna aad saan tahay adaa cirka roobkoog intaasaana kuu daynaya. Tolku waa fiicnaa jirin laakiin rag badanoo rag waxaan ninka la yiraahdo ninna dhimay ninna waa nool yahay allaha ilaahay adigana ha kusoo hadeeyo isagana ha ku tuso oo ha ka qabto. Waa ninka laraa Sheekh Nuur Cali Dukad, ilaahay ha kuu keeno ha ku yiraahdo war Sheekh Nuurow ninkan wax dhaho ilaahayna wuxuu isagu ku yiraahdo ha ku yeelsiiyo. Ninka kalena injineer Yariiso buu ahaa nina daayi ilaahay uu naxariisto. Laakiin haddii Muuse Suudi iyo haddii alle idinkeeda leeyahay iyo Cawr Morocco iyo hebel Dob na ay dhinacyada kaa tagaan nimanka la tashaha ay yihiin oo kula talinaya, adna aad saan u hadle walaa adaa cirka roobko anugu sawcan le akre uda koley adduunya maan adiga ayaa nasiibka. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ilaahda ninka laado Sharif Jack. Sharif Jacko adiga wiilkaagu Sharif, maanta waxaad ku hadashay waa la ogaa iyo faataa baqdi iyo munaafaqadi biriyaasa laga jawaabi doona oo reer xamar ka jawaabi doona in dadka beesha gibilcad ay cidda ay rabto keensato waa xaq iyo xalaal, iskuna mid ma ahan meesha la yiraahdo ibn aadamku waana qaldamaa waxna waa ku saxan yahay. Laakiin inta adiga kaa qusaysaaho saxbay ahayd oo adiga kaa soo aaday oo aad ka jawaabaysay in ay nimankii musharaxiinta yiraahdeen gadaha laga soo qaaday ciidanka waa ila khalad, waana xeerna dowladda xukuumadda u leh Farmaajo u leh taliyaha ciidanka u leh, haddii xataa uu qaldan yahay sax isagaa ku ah sababtoo ah xeerkaasiinay. Laakiin markii la reer xamar ama gibilcad dhibaahnadooda ha loo madax baneeyo iyo reer dadka la yiraa isaaq ha loo madax baneeyo, sax waaye, waa xalaal, waa xaq butla ma jirteen intuu leeyahay.
ama mariixaan ama uu leeyahay maaragtay ii sheeg ay leeyihiin muxuu ahaa ii sheeg riixaan way leedahay iyo wixii lamid a saasoo kaletay wax u leeyihin xaq qabay u leeyihin samaad garan waan oga aniga adigo isu dhuma mayno xamar weynaa ka timid sheekh sufyaan ka imid waska xamar waa isku xamar weyne waxba nooma kala qarsoona waxii meesha kusoo taagay baan oga lakin waxaan raaa sharif jeegow niw nikan kugu ogeyn anaga niko baynu kugu naqayn national theatrka hal guri igama xigo ninkadii ma tuugaad ku bedelatay tuugnimo iyo khaa'innimo iyo boob aad reer xamar adigiyo wiilkaagu gibilcad adigiyo wiilkaagu boobaysiin miyaad ku bedelatay ilaahay miyaanad ka baqanin 70 sanaad maray cimrigaagu waa gabangabo adigiyo wiilka shalayna niikaad adduunyo kusoo dhamaysatay maantana mo tuugaad ku dhamaysay haddana aad ku qatime shalayna niikay ahayd maantana qaa'innimo iyo tuugnimo maa kusoo khatimay waa ognahay waa ka baxannahay waxaa dembigaas aad u gelaysid waa wiilkaaga oo reer gibilcada la raba in loo boobo xildhibaan laga dhigo oo farmaajo ballan qaaday iyo wiilkaaga xaaskiisa oo aan waxna qorin waxna akhrin oo guddiga lagu daray hadda guddigan xaraama quutaha labadaasaa kugu kalifeen guddigana gabadhaha ku jirto wiilkaagu qabo wiilkaaguna xildhibaan inta reer xamar la boobo ha qaato taasaa keentay inaad niikadii ku qatimto khaa'innimo tuugnimo boob indha cadays munaafaqad adayna kuu taalaa reer xamarna beriya hadlayaan xaqoodayna leeyihiin beriyayna ka hadla doonaan waxaan rabaa maxamedow kusalaam yola waxaan la rabaa in hadalkayga kusoo koobo adeer kuwi indha cadaynaya qaadi waaye tan yeeli waaye tan reer xamarna boobi ma kartid wiilkaaguna boobi ma karo xaaskiisuna boobi ma karo famil khaa'in ah oo tuug ah oo dadka raba inay dhacaan waxba ha ku warwareegin wixii shalayta nagu dhacayaan ogahay shalay wixii nagu dhacay sidii loo qaxaayay ilaa aminkan haddaad rabtaa in lakala qaxo qaxa ha ku disheeyey oo aad rabtaa dadka inaad kala qaxiso haddaad been sheegayey oo aad rabtaa in farmaajo oo wiilkaaga u boobo reer xamar xaaskaaga hadiila xaaskiisa oo munaafaqad ka dhigo hadii lay ku raran yahay ah waxa la yidhaahdo guddigii adiga aad saas ku ceeshto dalku diriro laysdilo dhibaato adaa wadee dhibaatada dadka kala fariiso malaaigaaga dabo haddaad niiki kartana weliba aday wax kugu harsayna iska niiki america ka timid iska noqo qasaaraha aad qabtaa waxay tahay maxaa ugu qatim maxaa niikada ugu qatimee haddana khasaaro kaleto oo khaa'innimo ah ilaahay ka cabso adiga iyo waradunyada ilaahay ma adigiibaa raba inaad wax boobto ma adigiibaa raba inaad dana reer xamar boobto ma adigiibaa raba waxaa shalay wixii dhacay waa ognahay tii ka dhacday 60 sano 70 sanaan jiraa maalintiiyaan qaxay haddaad qaxraadi qandhaha ku dishay dadka kala qaxini beenna tan iska dhaaf asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu umada soomaaliyeed dhintiin aad baan idiin salaamayaa xaq iyo xalaal baa la doonayaa rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac dadkeennu inay kala yaacaan ay isnacaan ay kala fogaadaan ma rabno qof is-xijin mayno dalkan is-xijinaynaa dalka waxaa duminayaahina waa cadaalad xumo cadaaladna maxay tahay marka cadaaladu maxay tahay cadaaladu waa furaha guusha dadku hadday cadaalad helaan furaha guusha waayaan waxaan rabaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo dowladdeyda sharafta leh nimayow maalin walba in dadkeennu lecdo ciidamadeennuna iyagoo nagu felan ay dhoobnaadaan meelaha qaarkood sax ma taha vijay kumar firiya horta wax ogaada aniga qofki aan shala sheegay horta anigu qof ma naco qofna ma jeclaado laakiin
فعل كيس أنا أما جعل هذا فعل دعي دي بلو مصر نورين كرو فعل دعي دي بلو مصر نورين كرو حسن فيجاي كومار سببتي أن أقول بحيي دقان حما يا حيد دوم الكيلة إيبسة يا حيد وما يسون نقول يعني جيك جيك هو حر حريد نقول بان إري وما يسون نقول يسا إني يسان لهم من ريه نقول يسا ريه من نقول يسا بسوي دعضي بان مشيقين شلو حد عيوان عين ما يسون معنا يا مركة سو ما يدانقرن شلي أنا مقع أبحيي إيساقا ماها وحان عيو فعل كيس يي أهيد فعل كيس نقولي ويش ويا لا مريوني إنن واسوجدنا أسوقنا أنت كل رياضي ما لهن أسوق تاجن ويرو وح وح أوسمي فعل كان ما لسعتان أنا قدل كاي حقي قف كون حقو قف ما تاجر فعل كيس أن تاجر شلي فرماج ما تاجرين هاي ها فعل كيس أن تاجر قف دي ذكرت وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته قف دي ذكرت وحي ورسنا إلا قطيع مجت وحي حنا وحي دوب كسره دوب كوك أدم كل سلام يا ورال كي قالي دتنا وقصو عي وإيه قام كروي ذلك كوك وسبع دور هلو يم يم يري سداس أودت أنا قفكو وحي وسمي كما أبال عقفنا ما تاجر دقن كيس أن تاجر دقن كون أحسن هدي ودقن كون أحسن لي بعدنا وعلي هاي وأنا أحسن وسمي وأنا تاجر هدو ما نكون بدلنا شلي وأنا أحسن لي ما ما نتكو تاجر دقن كاقات يا وحن دل كيس جعلين قف تاجر كا دل كي جان جعل هاي دل كي جسوا ماريا جان جعل هاي وانا جان جعل هاي قف كي شري فعل كؤوس مينا هذول لقيو أما أي أنا الرياء جاء هاي وأن كل رياضي يسوى فعل كاس مينا يا مركان هردو ككعو أنا جو توصي إما سان مخرب سيهدو مسز أي شغينو موجودي أي لبودو مركي واجد العي أنا جو مرة توصي مريا معنا لي تور قوات ريوني سان سلي لكن هذي رياء سان هنا وح رنا هاين معنا هذا كذا غي وح هدو وح كلو وأنا أحسن سمايو تو وح وأنا أحسن بوس مايا لي هدو وح كلو حنا هذا نسمايو تي ومت كلو كدر أنا لي وايو إلى حبان لي هاي قفنال بان هاي دقن بان لي دين بان لي حسن وحسمية وسمية وحنا ينسو مع ماي إغلزي فرما ترى إيجا قرن مايو ما أنت وح أو سمية نيو أنا أنت هستي إيجا قرن مايسو صلاة وحسمية نيو إيجا قرن ماي إيجا ما قرصونا وأنا تانكو طاير ما أنت وحسمية نيو يعود ماشو مرينا إيه إن قبره وين هذا يو بورن وأبي لي رادو أرماء أو بلا كسي بلا يسمبا إنه ما أنت تيجي قبره ولي وزير ما بنقدر عدينا كان وزير هذا سبريها أبو ولا بلا تلا وأبي يابنا وزير بريه وما كان تي كان هادنا جكسو يسعب كي أنا أبي يابنا أبو نو مرك مدعوينها حتى قلقل كالقرياء يقدر هالك قلقل مدعوينها قلقل أرآن سفير كسيو ساحي ورالا ما يبنيو تاقيا سيقر نو عروتي دي عروتي أنا كتن هذا أسنا نفتل كيسي عود وحي هاد إنو حتى إلا ورايسي قودي دي هاد نو مفندين مرك أنا وحان لا يا وري لا إلهي أنا حريو وحروبينا وحصلون قرمان وحروب لينا تقنا قف إيو عد شرعي ها دوسنا قا لبين يم يما قبل كتريي ديوان أسو الدين دونا ننكاس يم يم اللي رادو واسو مالي دالاد آه وانا بيش مريح والله إنا نبيني دي شغيري بله دادك آن شاكي سنو وانا كان كوري آن عالبور يقل هريري كو جيو قبر كو لسو أوه بيارة كاسيو كلمة دي وقيري عجيبه دي وحيري معاناد دالكي مرتكا قرنقوة فيري إلما دار حيو عبد الضيح ورين إيا حرا ديه الوح ورين هاي ورين هاي دادك هالكاسا لقائقا معاناد لولكيغا مرتكو قرنقوة يا عالبور إيا قل هريري وانا مريحان هنك إيوم فرحد عن قاضي كلمة داس كقاضي ولا أنا ده ملين كريني بلاية ترى تدكو هن هي عشانه أنا ده كي يكون سعري يا ولا عيال هم سوق من قبين يا قف كهج على سنة إيه دلك جعل قف ك إيه دلك هذا يسقب سال دلك جعل يسوق قف تاجرين فعل كيس تاجر فعل كهدو حماده حنا هديد هدو وأنا أكسن هذا وأنا هت وأنا قد تاجر هدو بدله سوء بدل أدني سوء بدل وكبدل وعو لي مادو وناك دو لي مادو حمانا عدكو تقييني وناك كسو بدل حمانتي عدكي شاكي سيك بدل هدي او
wanaagle intaasaan leeyahay ormata ribe iyo madaxweynihii aba kacabsan waay ormata ribe maxamed cali oo madaxweynihii aba kacabsan waay lowlow oh my god waxaa ninka la dhihaa maxaa jiray maxay hore kenyatta ee baalka muxuu william huto ara william huto soo wii wareeriyey labaatan maalmood oon daba joogay raad balaayo caga weyn saan u daba joogay oon u raadinayay oon u raadinayay uganda uu ila galay tanzania uga gudbay kenya kor kale soo wareegay ethoobia lasoo dhex maray intaas waa socoya saan un u daalanayo u daalanayo inuu muyir saas lahayaan xamar uu lasoo galano xamar oo ba-buu lasoo galano dalq saan waa jimcihan jimcihii ka horreyan soo helay jimcada maanta jimcihii ka horreyan soo helay allaqad xagguu taagan yahay mataqaana wuxuu uga taagan yahayba ilan wuxuu hal qofaan u maleyhayo waa million william huto william huto wuxuu yiri ninaan geysahaynaa ani waxyaabanaabano khayraan geysahaynaa waa mogta yaya ani saadaa u firshay william huto yaal badan oo niman leh oo naagale oo nim qaar farda saarayihin oo qaash masxaradayaan oo qaar kabeebay tumaayaan ya waa yaabe waraa william huto maxaa meeshan ka qabanu haysaarino dadkiiyaan weydiin raabtiga ayaa meesha jooga rabtiyaal balii warama waa nabada william huto maaratan saar yaa kuwaan maahan oo mahaan dhooban asaarire mane gabdhahan soomaaliyeed iyo wiilashan soomaaliyeed yaa minaad william huto maqasho waa waxaan tirada badan oo maharurga maarata saane rabtiyaal ciyaartaiga daayahe marka ilaahayaga kuwaa fardaha fuush saane oo william huto miyuusan kenyaati ahayn dhegayso faarax golley ma maqasha mugoo yiri afgooye am maxay ahayd rayxayaad rayshalibkaas wax xasuusiya wuxuu yiri afgooye aad ama uun walba uun afkaaga hay saan raxaa dhacay waa kuwan manki nankan lagu sheega william huta oo lagu leeya walxankan saa inahay kenya tiri iyo kenyada lagu sheega hoba waa kuwaan megaga badan oo maha taagtaagan san war dadkan waa soomaaliya abtiyaal ciyaarta iga dhaafo heno ciyaarta iga dhaafo abtiyaal waxa iyo sheegaa san ii naba inaana been kuu sheegan weli mahuuto iyo kenyada laidin sheega kuwan waryaa ilaahay yaqaan kibax a ku salaam mooya yaa waay dhagoolka yaa waayna kaas makasaaya walaa dhagoolkan oo sheego sid ma fahmin magaciisa soo qor dhagool magacaas qabaa aniga marka war adiga marka dambaata kulligood salaamano william kulligood marka soo lama rabaa xasan iyo yuusuf iyo khadiija iyo faatima iyo lila waa ku wada salaamano kulligood haye la idhahayeen william huto iska waran waa fiican hawla kenya saata ma fiicanta waa fiicanahay haye kenya iyo warra adigana waa fiicanaya abaa kenya iyo warra abaa ma fiicnida waa kuu fiicana aboo kenya iyo warra abo saata waryaa kenya saatiin mafiican dadkaana laga cabsaoo ninkan dadka taageersanaa la ogyahayo waa cabsi cabsiyaa lida kenya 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 aboo kenya macna ma qabto macnana ma noolaha wacalaykum asalaam waraxmatullah nuur cabdi og salaam laakiin macna waxaa la wasiir buriyow wasiir buriyow safiir raadiyow safiir ururaa raadiyow saaxib geega waa laga adkaaday wallahi bilaat allah jaamac og salaam baba aniga waxaan rabaa dalkaane xoriyaas rabaa nabadaas rabaa kena og salaam babaji maxay taha waxaas nama taqaanin kifaax tereba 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 ethoobia tereba tereba yaashaane abre inah waa nabraria walaa bilorta wa dhigool waa walaa dhigoolka riwaayad weligii ma fiirsteen riwaayad oo jilayaan dhigoolayaal cimrigaagu haduu barwaaqo ku gaarsiiyo wixii aan ku soo nooleyn hal riwaayad ilaahay diinta la been sheegay tiyaatarka waxaan ku galay hal tiyaat hal riwaayad weli qof fiirsatay in kuma jirto riwaayad dhagool jila weligiin maarata adinka weligiin oo koox dhan oo dhagool ay jilayso adribr aja abrina tii farahan oo hadda saan oo ma aha tii anaga aan naqiino so okoon baa kamid ahaa dadkii jilay oo iska dhigaya brobi
marka waa gaaraysiin laakiin farmaajaan rabnaa eblow baan rabnaa mayolaa biratla intaan leedihin qof intaas cajiisin umalay maanaad barwaaqo gaaraysiin casar rabaa ummadda soomaaliyeeday inta aan idinolaha anaa idinkaga wada sokeeyo oo billahi farmaajo anaa idinkaga dhow oo idinkaga roon oo kayre idinkaga roon oo xasan fijay kumaal idinkaga roon oo inaad shakuur idinkaga roon wallaahi waxaan jeclahay inaad gacmaha isqabsataan oo dal iyo dad iyo diin inaad yeelataan oo gacmaha isqabsataan intaasan wallaahi jecl iyagu danay leeyihiin kursiyay doonayaan laakiin anigu waxaan doonayaa midnimadiina israacsanaantiina nabadiina horumarkiina iyo in aad guulaysataan intaasaan doonaya. Adiga wadani adiga canjeera duwowi iyo adiga bal iwar warka horta wacdi wadani nin mahayno qaldamahan ka cabsanaya wadi wadani jamcu waa arkay kelmad oo la yaab lahaa arkano farmaajo waa celiyey baasaboorkiisi kayri muxuu celi waaye war kayri isbartimaad aragte ku dhisa kiisa isbartimaad aragteen oo ku dhisay midkaan amerikanka waxaa lagu dhisaya isaga in laska celiyey soo ma fiicnayn talabaad maraykanka baasaboorkiisa madaxweyne haddaad noqoto waddan kale ka noqoto sharciyan waan celisaa laakiin holandes noqo jermal noqo faransiis noqo maxaa dhahay isaga danmarkes noqo maxaa danish noqo aan dhihi lahay norwegian sharcigoodan qoraynino iska heese maxaa jira dhib maa ka jiraa meeha aadan idiin salaamo wardaahir dadka magacyada wada bixi mise kaynaanu yaa rabtaa marka inaa magac u bixiyo ishag yaa rabtaa saaxibo inaa magac u bixiyo kaynaan cadde jaamac ali waku salaam babji yaa rabtaa war cawada maxamed calina waa ka maqlaya magac u bix magac u bix waraa maxamed caliow saaxiibo ragga xaggay wada adeen adigu waxaan arkay sheena culey iyo ninka la yihahda daar cali sugu iyo ninka la yihahda dilay ku run yahay boos iyo baantadii waxaan arkay xagga isu wada buurteene adiga simee ya kolay waa iska imaahe iyo daahir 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 ii sheega ninka la dhihi jira daahire wallahi bila xaggaa la wada warinayo baskaa kayre saaxibo aa iska dhig aadan idiin salaamaya dhammaantiinba dadkii nabad iyo nolol dhexgay aadeen faarax cabdul waxaasu afman daarad afka daarad dalka waxaa ku malaha waxaasu waxaan isleeyahay qof weynano kuma dhaqdo daarood waa dadkeeni waa eheradeeni waa dadka soomaaliyeed dalkay wax ku leeyihiin waa kula dhasheen waa ila dhasheen waxaan isleeyahay waa war aan haji muna waa ku salaamay daarood dalka wa macnaheedu waxa weeye garabka bidixda ah iyo lugta midigta ah ma rabo igamana mid maaha laakiin dhinac aan ahay intaan leen maxaa isu jiisay dhexdhexda waxaa iskaga jeexay ilaa ay amarkiis adooba awoodid waa waxa ay cadowgu rabaano waa maadsan tahay waxaan ka iri waa duuban yihiin youtubekaygaad ka heli kartaa cabdi rasaaq babji caawan ka hadlay waana soo gabagabaynaya ayay dheereenna sheekada aadan idin wada salaamaya asalaamu calaykum aad baana idin wada jeclahay waxaan leeyahay dalkeenna allah guuleeyo dadkeena garashada allah usoo celiyo one vote one person allahna gaarsiiyo qof kasta iyo cid kasta oo shar nagu hagaysanaa allah naga qabto madaxweyneheena allaha garansiiyo allaha ku aadiyo wixii dantu ku jirto dadka iyo dalka damiirkiisa allaha soo celiyo annagana macquul allaha naga dhigo nabadna allaha iskugu soo keena celiyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.